بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا المروين الدنيا ملو اكجوك تان كسو دوادا ورباهين تكو بهاودي ساوثن ميديا كوبريشن ولوسو غابيا اس ام سي مرول بعد كيشان ورك حقيقوين كاه سياسة اسديدن يكو اس اوغل سراسبينيا جيسكا افريكا موقالك اداوان ايسان وكي لبكون iyo 19aad waxaan rabnaa inaan idin la wadaagno ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo maanta la laayay oo lagu laayay gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug State faahfaahintaas ayaan dhiibi doonaa daqiiqadaha aynu hawada ku saaxiibkanahay walow aan rajaynayo wiilashaasi Soomaaliyeed gabdhahan ku dar oo ciidanka ahaa ee la laayay in dawladda Soomaaliya ay isku daydo inay qarido dhigooda ay dafarto walow laga yaabo haday qirtaan kulli waan arki doonaa laakiin loogama baran dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay sheegaan oo qirtaan khasaaraha soo gaaray ciidankeena qaranka Soomaaliya oo markayse dadka cadawga u ah ay ku sameeyaan taasoo aan ka fahmi karno argagixisada al shabaab iyo damul jadiid in ay wada shaqeeystaan military iyo police oo kale in ay yihiin oo shabaab kuna ay yihiin military damul jadiid damul jadiidna ay tahay شقاء يعني بليسكي سياسة أفدي ماشي اللو يقانو بروجيت أو كوية للبحر أو عيدة مضى قرنك إيكو حريسيهين أما عيدة مضى الصوماليات إيكو حريسيهين ساكي وحاوير كسو قادي أرك على الشباب صاحب بضب مهد صلاة ايا وير علوس خصو قادي عيدان كاسي والا قادي سيحن والاو قلي لكت ايا ديق اللو داري حرين وحالو ريقي اركع الشباب ايقا قعانتا كدقي وحا ماشاسي اي كدلين مركي اوغو يرتهي كدواد بقل اسكري ايا اقراكو مقان هادا dowladda ma qiri doontaa mise beenteeda ay sheegi doontaa ma naqaano dhaawacyadu waa tirabeel waxaa kale oo jirta rasaastii ay wateen ciidamadaasi ama xariyahaasi yiil iyo hubkii in iyaguna cagta la mariyay al-shabaab xariyahaasi ku yaala project oo isaaka ku dhifteen waxa ay ka qabsadeen gawaadhi gaareysa ku dhawaad ilaa iyo 8 gaari ayay gacanta ku dhigeen ciidamada qaranka Soomaaliya ee meesha ku sugnaa waxay noqdeen wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax la qabsaday nolosha lagu qabsaday iyo qaar fakaday oo naftoodu yaani la orday كوا بحصدي قاركود قريهودو وي لعرارين قارنا وحاوية هبكودي واسكتورين يغو بلا هبقة ايي عرارين ولعو سلاضي دولد دا صوماليا ايا وحي شاكتاي ان اي شواب داقال كولجرتو وليبا مدحوينها فدرالك صوماليات موداني حسن شيخ محمود ايا ان كبادن لبا بلود وحو اجوغي مغالادو دو سمرريب si uu la dagaalamo ururka al-shabaab goobii lagu dagaalamay waxay ahaayeen meelo fara badan oo ka tirsan mudug iyo galgaduud iyo waliba hirshabeelle walow madaxweynaha uu deganaa galmudug state xarunteeda dhuusamareeb ciidamada iyagoo xiriyahooda ku jira la dhabar jabiyay oo lagu laayay sida xerada caws weyne oo la wada og yahay boqolaalka ku dhimatay sida ceelbuur
oo muddo kooban intay ciidanka galeen ay ka soo baxeen sida budbud oo maxaas loo soo maro sida masagawa oo iyaduna ciidamada ay ka soo huleeleen markii ugu dambeysay oo marar fara badan ciidanka qaranka lagu laayay sida ceeldheer oo deegaanada aan tirinayno madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisii uu ka soo jeedo sida halka loo yaqaano ma arkayse hareeraha caasimadda Dhuusamareeb iyadoo markii ugu dambeysayna ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu laayay ceel la helay oo madaxweynaha galmudug qoorqoorna lagu dili gaaray miina loo dhigay walow laasgacmay ay ahayd meeshii ugu darnayd cabdi qaybdiid iyo dhabanacad ay ku dhaawacmeen qoorqoorna uu ku dhaawacmay uu ku dhiman gaaray aakhirkiina magaalada Dhuusamareeb madaxtooyada hal kilomitir meel ay u jirto madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku jiro axmed cabdikaari qoorqoor madaxweynaha galmudug uu degan yahay laba baabuur oo qaraxyaha laysoo daba dhigay halka laba kalena yacni horaanba loo soo geliyey magaalada Dhuusamareeb si marka madaxtooyada lagu dhufto baabuurtaasina meelaha kale ay ugu qarxaan oo ay dadka u mashquuliyaan aanba loo soo gurmanin qaraxa madaxtooyada lala beegsanayo madaxda galmudug iyo federaalka ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha galmudug state haddaba meeshii cir laga sugaayay ceeryaan baa timid weey madaxweynaha Soomaaliya meeshii laga rabay inuu dhul xoreeyo meeshii laga rabay in ma arkayse faceka koobaad ee dagaalka sida uu sheegay Al-Shabaab uu soo afjaro laba bilood kadib waxay noqotay inuu xamar u soo cararo uu ka soo fiigo galmudug state isagii iyo saaxiibadiisii kadib markii shaqadoodu ay noqotay inay qabiilaadka isku diraan in maamulka galmudug ay burburiyaan in axmed cabdikaari qoorqoor shirqoole ay u dhigaan sifo galmudug ay u qabsan karaan kadibna maamulkaasi markay qabsadaan ay u weerari karaan maamulka Puntland iyo magaalooyinka Balanbale iyo Caabudwaaq oo ay degan yihiin Mareexaanka haddaba ciidamada dowladda Soomaaliya sida Gorgor iyo Haramacad waxaan dhihi lahaa Haramacad mar hore ahayd raali ahaada sida Gorgor iyo Danab ayaa madaxweynaha Soomaaliya markii ay ka soo baxeen furimaha oo xeryooda ku laabteen muddo uu tuugtuugayay baryootankiisii shuruud waxay uga dhigeen hadday sida uu ku baryootamay in furimaha ay ku noqdaan dagaalka dagaalka furimaha haddaan ku noqonayno waxay shuruud ka dhigeen in ninkan nisada taliyaha ka ah Mahad Salaad iyo wasiirka arrimaha gudaha meel ay joogaan inaysan imaan karin warqadaasi ayuu qalinka ugu duugay in haddii fiqi iyo alcadaala iyo qoliyahan ciidamadaasi furimaha ku jira ay u yimaadaan ay toogan karaan bilaa hadal taasoo xasan sheekh maxamuud iyo saaxiibadiisii ay isku dagaaleen ilaa haddana ay isku haystaan oo ay leeyihiin warqadan ka noqo marka yacni ciidan galad dagaalka la leeyahay haddana dhabarka laga tooganayo logistikada laga goosanayo telefoonka shidaalka rasaasta saanada marka xabadda ay ku bilaabato culays uu soo fuulana aan loo gurmanaynin natiijadiisi inta badan waxay ku dhammaataa sida maantay xeryihii Burujeed ciidamadii lagu laayay ee lagu halaagay oo kale su-aasha isweydiintale waxaa weeye ciidankeena ceeb ma leh laakiin wiilashaasi qaranka Soomaaliyeed waa jirkeenna waa walaalaheenna waa caruurteenna maxay ku geeriyoodeen maantay qofka isagoo dagaalamaya oo dowladdiisu ay garab taagan tahay gurmadkiisu u haysto haddii uu dhinto dalkiisi iyo dadkiisi iyo diintiisi iyo dunyadiisi u dagaalamo mabda' la gartay waay laakiin waa lagu qaadayaa waxaa lagu geynayaa duurkaasi cidlada ah haddana markay xabadda kugu bilaabato
انت لغو جارجوسو تلفن ندا لغاية دن سنايا دي ادوغو المار دشاي اما ويكولار دشاين عنو جاگا انسي داسي ليا لما اوغوشاي موادن كسوماليات اي انيقا دا اداوانا يو هويو ما اوغوشاي سيداسي آبي ويل كاگا اما غبر دا انسي داسي ليا لما اوغوشاي ورمحي كودا ما دين ويلشي عير يدودبلي تربونكا مجالا مقدشو اساقا حمالاناي او ليري معووس لي النقضة لو بقول الدولار او جوكتا ليدين قرايا لعاك تاسي انتاي ايغان شقوين كودا يا قراب كودا يا حافظوذي كتغي او ليسوو جاي عيال لحالي صوتي لعيد ليي صوتي اي بابئين محي كلين تين للي يراداسي للي يراداسي ما ايغا دقال دونتاي مسوي حوي دقال بالقليي او والا بابيي مركا ولا ليال لباتا دا كتاك تاغن نظامك دوليغا فيلا صوماليا فرديا حكومة عيدا مدى صوماليا فدرالكا وان سيداسي مركا وحان ربائنا اندقنين اجيدينو بنتلان ايه قلمودو ايه ميلان لحداسي قبل دادك دقن بنتلان هادي اد اجابتان نمان كان وعيدا كسيداسي اللينية وحاد اغانيسان ان قرح ويدين اسقين دونو ميل لوقا حاد دنبانا مجرتي ايه كونفورتي ايه داد لبان ميشين النبط باي احيد والله سوقا حي قول ايهان معارض كان ميلاه وريقاي ايه بنتلان معني ايه كوكعسان رقاسي كوان باي اشقين ايان وعيدا مدى سيدا اضايا حي اشير قول ايه مقالا دي اردن بوك تكبتش galmudug iyadana waxaan u sheegi lahayn ahmed abdii kaari oo qorqor hadii qabyaalad nimankan intay hoosta ka soo galiyaan reer hebel baan isku nahay macnaa aad hoosta soo gashatid dadaalada socdaan ogahay markale ogow malagaadi ayaad u yeeratay mahuraan way geerida laakiin damul jadiid looma yeedo lama soo dhaweysto lama saaxiibo إن لغا فوغادا دوا كوا هداد كومي لانتو بحاوي دراد وحي آد مرتيواد اوكتاي مدحويناها قران كمايلان إير هير مايلان لفتا قران وحان اوشيغينا يداد كر هير مايلان دمو الجديد أسحان مالي واد دوا عادا سعي يسا إسك علم باي دوا ديدو تاي مالين تا ايكو كومي لانتو وامركا ايكو ديليسو وجي مالهاني واكوان هدا يعني روبو فاملكي روبو ايكو سو جيستين الروبو نفسه دي سادة إلا دايموه حالي طولة اي كاتينا دايين واي كاي دونيين إنا يكو قراعان ديقلي مرفلا يكو شاقيستان مركا عيدا مضي قران كالصوماليات هران نوان اوغاد ديقني تراب تراب إنا يقول لماان دونان وحان اوشاقنا يقريين آده ماشان دولة دي كماسو سعطو إن لايدين لا يا لايدين لا ربا أنه مرفر بدن سيداسان شاقنا حدنا سيدي بيكو سعطا وحان ربا إنا شاقا مركا ساكي حردي بروجيت يعني اج بروجيت حريوين كي كوي علي ولقطو كذي عقتا المرسيي عيدا كي جوغي قمتا يا لقلي تردارن كانوا يحوي عمل كان الهي درتي سوقبو محايا لبيت كادو عمل فليس درادي ايبي واركيا صحيح انا بطص صفر كوى وديري هاي حمول كان اسكير كابد الله فولي دونا ميت ادقوي نفتا ليسودي بي ليسمسين موقال كان موقال كي كور هدينا لك لقاطو بلانتين وحاوي إنهم كوكولانو حاوت كي النبي محمد عليه الصلاة والسلام فردوسا